وميد كميدا قرينا دا قران كوحا اولي هاي حبسيقا هالاقا سيدا يا سيد علي معالين داود حوك تاس وفلان قاين ودا تا ايام برامش كان كوغو باهينا يا داود كيسكا سيد علي معالين داود مدقو سو جي تمي كدب وقت كان وحا او ايجي هاي ان لسو اف ميريو حوكيه اوغو دنبيي اهرما كو قدا من او وطو عدد سرعة ايان هال كان كوغو باهينا يا داود هاديا نوغو عصبتا يا ماركالي وانكو حاسوسين يا ايب مهم ايه نوتا سبسكرابتو hooyo iyo caruurteeda waxa ay ku geeriyodeen debka kacay Hargeysa xubno shabaab ah ayaa howlgalkan lagu qaarijiyay xogihii ugu dambeeyay ee barnaamijkan ayaan ku soo gudbinaya hadii eeba uu raali ka noqdo waxa kale oo daawad doontaan dawladda federaalka ee Soomaaliya oo xuq cusub ka bixisay heshiiska Turkiga ay la gaartay soo dhawaada qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa inuu faafayn doona hadii eeba uu raali ka noqdo balse hadii aad nagu cusubtahay nagu soo biir ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran laygtuna waa inoo muhiim waxa wali furan gal dacwadeedka ka dhanka Sayid Cali Macalin Daawud oo ku eedeysan in uu nafta dhaafiyay isla markaana uu qaarijiyay xaaskiisii Luul Cabdicasiis Maxamed taas oo ku gubay guri ku yaala degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir dacwadiisa tiro laba jeer ayay dhageysatay maxkamadda gobolka Banaadir waxana ugu dambeyn la muddeeyay maalinta arbacada ah in lagu dhawaaqo xukunkiisa nooca uu noqonayo hadaba arrinkaasi qareenada iyo garsoorayaashu si aad ah ayay u falanqeeyeen qaarkood ayaa qaba in Sayid Cali Macalin Daawud xabsiga laga sii daayo isla markaana laga dhigo xur maadaama kiiska uu dhacay uu ahaa mid kama ah ehelka Sayid Cali Macalin Daawud iyo kan Luul Cabdicasiis Maxamed ayay ugu baaqeen in ay qaataan wanwaan iyo xaal mastuur maadaama ninkan waxa uu u gubay gabadhaas ee jacayl uu qabay oo xumaan aysan jirin qorshiisana ma ahayn in uu qaarijiyo ay yiraahdeen ninkan waa nin si aad ah u garanaya xeerarka xukunka waxa uu ka howlgalaa mid ka mid ah maxkamadaha caalamka kuwooda ugu adag waa Soomaali waxa uu dalbanayaa in Sayid Cali Macalin Daawud xabsiga laga sii daayo oo xorriyadiisa uu helo xukunkaasna dib loo dhigo waxa kale oo uu dalbaday in markaasi ehelku ay qaataan go'aanka ah in waanwaan iyo wada xaajood lagu dhameeyo dhammaan waxyaabaha tabashooyinka ah ee taagan war anigoo qabiil kale ah baan comment ka bixin karo waxyaabo kale anigoo qabiilka laftiisa aan ka dhashay baan mucaarad ku noqon karo micnaheeda maaha inaan sheegato ahay magaranaysaa Luul needs justice justice hadda hadda maxaa or awl u doono weyse keliga haddaa justice hadii rabti waxaa rabtaa magaca dowladdan inaa isticmaashid hadhowna aad qaab qabiil noqotid kala dooro haddaayay adiga xor baa u ahayd ninka inaa inta raadsatid banaankaas ku soo dishid isa soo xabadaysaan laakiin magaci dawladdana waa isticmaale dawladda markay ku soo qabato la soo gacan geliyeen waxa leedahay sida aniga rabay igu xukun ma israacaysa de aqliga ma keenay total aqli ma keenay sharciga wiilkan wuxuu u ogol yahay maxkamadan markay xukunto waa magaranaysa inuu abiil qaato oo ka dacwoodo maxkamadda dhexe tagto wuxuu xaq u sii leeyahay inuu abiil ka sii qaato maxkamadda sare uu tago وحقوق ولي هي قفك مواطن كصوماليات ما لا دي كرو مركا غبرا ميد يغو جيرتو تلاجدي ويل كان ان بوسين كالي ان دلنا ايش من عقلي وحاس وا اوغا هي غبدا ريركا اي كدمت اني حنون هيسو تاس مديدا الهي ايدنا هون خريستو ايدينكنا ايدين بوغا ديو laakiin waxa aan ka hadlayaa ila fahma waa sharci baan ka hadlayaa kama hadlayo reerkaaga kama hadlayo muxuu ahaa qabiilkaaga kama hadlayo wiilka dambigu sameeyay kama hadlayo sax iyo qalad wiilka asaba afkiisa ka qirtay wuxuu yiri falkii aan sameeyay bay gabadhaas ku dhimatay that's it laakiin waxa meesha la isku haysto waa sharci wiilkan ma dil toogasho ah baa lagu xukumayaa oo nafta la dhaafsiinaya mise xabs
دائم بالو حكوميا والله ما صعب شنكليا هذه دل وسمينا يو و وانه فالكاس ولا كعو سميه هذه حد دائم احنا واسيده ويسال شيء يو سكما اهبي ودعين ما قرنيسا لمن بس او عبسن او انا وحب الشيء كرنا حتى مرقاتي لو كيني وحيابا بغن باقل دن توتل وحيابا بغن باقل دن لكن وحي احاتبا نينك إساقا بغير سنبا إساقا بغير سنبا wax kasto marqaati kasto la keeno dadkii habeenkii dhacdada ay dhacaysay goob joog ahaa maba jiraanba arur ba guriga joogta arurta qolkooda ku jireen waana hurdeen waxa la leeyahay 4 saac iyo bar habeenimo way Soomaaliyana ilmaha xilli hore la siixiya that's it marka anigu kana qabriga ilma galaayo gabadhan dhimatayna emotion into iqaada la gabar baad dhimatay kana la dhimatay hal tiro no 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 ma baahay waxa fiirnaya aakhir ana dhimanayo waliba wiilka gabadha dhimatay wiil walaalkeed ah baanu saaxiibanahay so gabadha wal dhaldhi laha wuu janjeera laakiin ma uu janjeera yani aakhiradeedi ilaahi yani qabriga kaliye baa lay dhigaya I don't care qabiil I don't care digmo I don't care bla bla no waxaan dhacay dariiqi la rabay inay maraan way inay maraan kamadan hadda idhayso ordo cibaadeeso ja already dad bay xukuntay waxay ku xukuntay in lama yaqaan ana waxay ilaada marka ordo cibaadeeso wadaalimad sida aad maqlaysaan ba kiiska Sayid Cali Macalin Daawud oo hadda hor yaalla maxkamadda gobolka Banaadir go'aankeeda ayaan la ogeyn dhinaca u badan doono laakiin xeer laalintu iyo dadka sharci yaqaanada ah waa isku khilaafsan yihiin xukunka uu muteysan karayo qaarkood ayaa qaba in tiirka la geeyo halka kuwa kalena ay qabaan in markaasi mek laga bixiyo howlgallo culus oo dhacay ayaa lagu qaarijiyay xubna ka tirsan kooxaha qawaarishta Al-Shabaab warar kala duwan ayaa ka soo baxay howlgal qorsheysan oo ay wali ciidamada dawladda iyo kuwa Jubaland ay ka wadaan qayb ka mid ah gobolka Jubada Hoose oo hoostaga dawlad goboleedka Soomaaliya ee Jubaland howlgaladan oo lagu beegsaday xubna Shabaab ayaa si gaar ah looga fuliyay deegaanka dhacajiinka wabiga isla markaana hoostaga degmada Jamaame ee gobolkaasi war saxaafad ka soo baxay dawladda federaalka ayaa lagu sheegay in howlgalkan lagu diray in ka badan 30 ka tirsan kooxda Shabaab halka ku sugnaa howlgalka ayaa loo qorsheeyay in si heerkeedu sareeyo laguna diro in ka badan 40 ka tirsan qawaarijta oo ciidamadu ay beegsadeen sidoo kale war saxaafadka ayaa lagu sheegay in howlgal kale oo ka dhacay deegaanka Baarsan Guuni lagu soo qabtay ilaa iyo 10 xubnood oo ka tirsan Shabaab oo iyaguna dhibaato ka waday gudaha deegaankaasi howlgalka waxaa lagu qabtay xubna ka tirsan Shabaab oo 10 ku dhaw xaaladda ayaa haatan mid kacsan mana jirto wali wax hadal ka soo baxay dhanka Shabaabka maalmihii u dambeeyay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawishta Jubaland ayaa howlgal isdaba joog ah waxay ka sameeyeen deegaanka dhaca Jubooyinka kuwaas oo lagu wiiqay qorshayaashii kooxda Shabaab ee deegaanadaasi ugu dambeyna wasiir dawladda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Umar Balcad ayaa waraysi uu siiyay wakaaladda wararka Turkiga Anadolu waxa uu ku sheegay heshiiska dhawaan ay wada gaareen Turkiga iyo Soomaaliya ee difaaca iyo dhaqaalaha uusan shaqul ku leen xiisada kala dhaxaysay Ethiopia balse waxa uu sheegay ba in Ankara ay saameyn ku yeelan karto dhexdhexaadinta labada dawladood waxaan u baahanahay qaab aan u ilaashano badeena waxaan u baahanahay qaab aan u dhisano ciidamadeena badda kuwaas oo noo suuragali doona inaan ilaashano qeyraadka badda Turkigu wuxuu naga caawinayaa in aan dhisano ciidamadeena ayuure dhanka kale Cali Balcad ayaa sheegay in Soomaaliya ay rajo weyn ka qabto in ay xiriir wanaagsan la sameysato Ethiopia kadib sanado badan oo madmadow dhexdooda ah ku jiray waxa uu sheegay in Soomaaliya aysan marnaba aqbali doonin isku day lagu carqaladeynayo qayb ka mid ah dhulkeeda taas oo uu sheegay in uusan gorgortan ka gali doonin madaxweynaha jamhuuriyadda tan iyo markii Ethiopia ay heshiis la gashay jamhuuriyadda iskeed
isku dhawaaqday madaxbanaanida ee Soomaaliland 10 bishii Janaayo ee sanadkan xiriirka labadan dal ee dariska Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa aad u xumaaday Soomaaliya hadda waa laga qaaday cunaqabateyn oo waxa ay heli kartaa hubka noocyadiisa kala duwan sawaariiq ayaana lagu wareejin karaa waxa uu sheegay in tallaabooyinka la qaaday ay yihiin sidii loo dhimi lahaa adagle ururinta shabaabka iyo in la xayiro xisaabaadka bangiyada iyaga oo meesha ka saaraya fikirkooda kadib fadwo ay soo saareen culimada diinka islaamka ugu sareeya ayuu yiri daawade halkan waa barta aan ku leenahay youtube-ka ee xurka wararka hadii aad nagu cusubtay nagu soo biir amaana allah